kulanti waxaanu wanaagsan guud ahaanba daawadayaal kuna soo dhawaada wararkeenu u dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay ka qoreen maanta wargeysyada yurub. Aan ku horeyne ciyaaryahanka Antonio Rudiger oo heshiiska Chelsea u dhacayo xagaagan ayaa la sheegayaa inuu doorbidayo inuu Real Madrid u wareego halkii uu PSG kaga biiri lahaa haddii uu ka tago kooxda Chelsea. Sida qortay jarida Football London, PSG ayaa la sheegayaa in Antonio Rudiger u bandhigtay mushaar 7 milyan oo euro cashuurta kadib, waana mid ka badan midka Real Madrid uu ka helay. Sida qortay jarida Foot Mercato, xiddiga Edinson Cavani ayaa inta xil ciyaareedkan ka harsan sii joogi doona Man United, si uu sheegay tababaraha ku meel gaarka ee kooxda Manchester United. Sida qortay jarida Mirror, kooxda AC Milan ayaa ka fikireysa inay u dhaqaaqdo saxiixa daafaca dhexe Man City Eke kadib dhaawaca jilibka ee muddada dheer uu kaga maqnaan doono ciyaaryahankeeda Zeman. Sida qortay jarida Sun, Man City ayaa isku dayi karta saxiixa Luka Modric oo aan ku faraxsanayn heshiiska cusub ee uu soo bandhigtay kooxda Real Madrid. Heshiiska haatan ee ciyaaryahankaas 36 jirka ayaa dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana kooxdaasi uu ku soo qaatay waayo fiican oo badan. Sida qortay jarida National FIFA Mail, kooxda Arsenal ayaa rajeynaysa inay hurto lacagta ku baxaysa saxiixa weeraryahanka Fiorentina Dusan Vlahovic. Kooxda Newcastle ayaa loo sheegay inay 10 milyan oo pound ay ka bixiyaan saxiixa weeraryahanka Bayer Leverkusen ee Patrick Schick xilli ay sii xoogaysatay doonistooda saxiixa weeraryahan cusuba. Sida qortay Sky Sports, kooxda Tottenham ayaa dhageysan doonta dalabaadka u imanaya ciyaaryahanada Dele Alli iyo Mate. Sida qortay jarida Sky Sports, kooxda Chelsea ayaa kooxda Lyon kala hadlaysa suurtagalnimada ay kaga soo ceshan karto difaaceeda bidix ee Emerson si ay ugu daboolaan dhaawaca Ben Cowell oo ka maqnaan doona kooxdaasi inta xilli ciyaareedka ka hartan. Sida qortay jarida Mail, guud ahaanba daawadayaal intaasi waxaynu kusoo gabagabayn doonaa warkeeni u dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartoydu ay ka qoreen wargeysyada Yurub maanta oo Salaasa.